laban inoo xil hayaa inuu mindo xilka u hayo qaranka ugu dabqarayo mindo xilka u hayaa uu noqono inuu cadowga Soomaaliland yahay macnaheedu de magac fuuxun baa meesha ka soo baxaya waxaan qabaa in raaligelin laga bixiyo yow doorashada horta naxdin weyn baa dhacday ninka hadlayay xildhibaanka xildhibaan Maxamed Abid waa xildhibaan qaran weeye waa nin qaranka uga mas-uula sharci dejinta waa nin shacab ay soo doorteen waa nin gobolka soo jeeda marka ninkii qaranka iyo shacabku ay soo doorteen ee xildhibaanka ahaa uu kaga cawdo mas-uul kii ciidanka u sareeyay booliska in uu ku sheego isaga inuu yahay cadowga Soomaaliland runtii arrinkaasi nusqaan weyn foolxumo weyn ayay dalka ku noqotay ree cawdan la ay runtii ku noqotay waxaan qabaa inuu ereygaasi kumu dhicin Maxamed Abiib oo keliyata marka hore guud ahaan qaranka Soomaaliland ku dhacay shacabka Soomaaliland marka labaadna waxa ku dhacay gobolka awdal iyo shacabkii soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib ayay ereyga ku dhacay Maxamed Abiib wuxuu ku dhacay dadka halka ka soo jeeda iyo shacabka inta fayow ee qarankan in la wada leeyahay oo ummada u dhaxeeyo oo Soomaaliland ka dhaxeeya inta oo gool ee garanaysa ayuu horta ereygaas ku dhacay maxaad u malaynaysaan marka qof xildhibaana ereyada noocaasa uu kaga cawday taliyihii booliska shacabka masaakiinta ah ee danyarta ah een codkoodu meel gaarin waxyaabaha lagula dhaqmo maxaad malaynaysaa waxaan filayaa inaan wax laga warrami kara aanay runtii taas ahayn maantana waxaan arkaynaa xildhibaan gobolka awdal ka soo jeeda in taliyihi booliska uu kaga cawday inuu yidhi cadowga Soomaaliland baa tahay macnaheedu waxa weeyaan qaranka ma inuun baa la xajeclo u leh ma in gaaraa qarankan leh ma in gaaraa u damqaraysa maya waxaan qabaa inaanay in gaari jirin waxaan qabaa inaanay dimuqraadiyadu inaga xumaanin waxaan qabaa inaanay Soomaalinimadu inaga xumaanin waxaan qabaa qof kastoo xilka haya in xilkiisa lagu tixgeliyo waxaan qabaa ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba inay Soomaaliland aanay cadow ku hayna shacab siman iyo mas-uuliyiin siman oo dalka wada damqanayayhiin haddii ay noqoto laban inoo xil hayaa inuu mindo xilka u hayo qaranka ugu dabqarayo mindo xilka u hayaa uu noqono inuu cadowga Soomaaliland yahay macnaheedu de magac fuuxun baa meesha ka soo baxaya waxaan qabaa in raaligelin laga bixiyo madaxweynuhu isagaa magacaabay taliyaha booliska shacabka ree awdalla iyagaa soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib shacabka ree awdalla waxay uga fadhiyaan madaxweynaha taliyuhu soo magacaabay gefka uu kula kacay xildhibaankoodii inuu raaligelin buuxda ka siiyo haddii aanay taasi dhicin hadda waji kale runtii oo fuuxun sabab fuuxun baa meesha ka baxayo siday noqonayso dee shacabkaasaa runtii iyaguna ka dhursugi doona aad iyo aad baad mahadsantahay.